wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahim Aden oo maanta xafiiskiisa shir jiraayd ku qabtay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay mustaafirisay labadii masuul ee ugu sareeyey hay'adaha DDG iyo DRC kuwaasi oo ku kacay biyiri falal lidi ku ah diinta Islaamka iyo shuruucda dalka case-ki ama kiiski ka socday bariyahan bamiidu iga sugayaa DDRC DRC hay'adda la yiraahdo iyo xogaa staffka u shaqeeya internationalka iyo staffkeena localka oo laga soo sheegay maalintii dhawayto aan muddo soo socdo soo jiitamayay go'aankiisi go'aankaas oo in badan iska nimi halkan shirar badan ku qabannay baaritaan dheerna aan ku sameynay ayaanu maanta idin sheegaynaa go'aankii go'aanka waxa laga cabanayay laba qof oo international aan staffa oo nin la yiraahdo David iyo gabadh la yiraahdo Nicolai oo la sheegay inay diinteena suuban wax ka sheegeen labadooduba midna ay darawalkeedii gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday iyadoo airportka kasoo degtay salaadii duhur oo ay handidaad u geysatay iyo ninka kale David la yiraahdo oo isaguna hadal eedaan baxaya hadal macnii aan wanaagsanay laga sheegay labadaaba markaan arrinta ogaanay waxaanu go'aan ku qaadanay in la mustaafiriyo oo la kaxeeyo laga kaxeeyo waddanka waanu ka saarnay waddanka waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay'adda DRC oo go'aankan la qaadatay iyaguna shaqadii ka joojiyey labada qof ninkaa iyo gabadha labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan waddankana ma joogaan go'aan adag baanu ka qaadanay cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diinteeda suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan iyo wixii dhaqankayaga diinteeda waa inay ixtiraam siiyaan ciddaan u aragno inay kasoo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyihin ama ay hadallo aan munaasib ahayn ummadeeda ku odhanayaan ama staafka Soomaalilandarka la shaqeeya ku odhanayaan arrintaas mid aanu dhegaysan karna maaha mid aanu maqli karnana maaha arinta waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa sidii fiicnaaday inoo la qaateen go'aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mustaafirnay labada qof in ayaguna la qaateen hay'addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas ee waddanka waxay joogaan in ku dhow 20 sanadood ayay joogaan waddanka waa hay'adihii ugu horeeyay ee waqtigii kala guurka ama aanu cagaha fiican isu taagin in la soo survivey bay ka mid tahay DDG iyo DRC waxay naga mudayeen inaanu ka soo dhaweysano hay'adaha kale wasiirka qorsheynta Soomaaliland Maxamed Qabiye Tiro oo la weydiiyay su'aal ahayd in shaqaalaha ka tirsan hay'adaha DRC iyo DDG laga joojiyay shaqooyinkii ay ka hayeen hay'adahaasi waxa uu ku jawaabay sida tan oo ku waayay shaqadoodii macnaha kelmadaha ay ka yimi labada qof David iyo Nicolai ay sheegeen wax shaqadoodu ku waayay ma jirto wuxuuga waxa jiray labada hay'adood markii laba hay'adood bixan jireen DDRC DRC iyo DDG markay isku darsameen kulay shaqaale qaar baa ka baxaya Soomaaliyana saasay isugu dareen maadaama contract-yadu ka dhamaadeen marka xoogaagaas ay isu sibir saarayeen inay shaqaalaha isu arkeen in lagu cusureeyay macni hadalkii ka soo yeeray nimankan staffka ee ay sheegeen laakiin arintaas ma jirto wax dhibo ka jira ma jiraan laakiin conflict-kii ka dhaxeeyay dhexdooda ahaa waa dhamaynay cid cabanaysa maanta ma jirto Maxamed Xuseen Jaamac Television-ka Star magaalada Hargeysa